taliska howlgalka kumeel gaarka ah ee nabad ilaalinta midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in guulo la taaban karo laga soo hooyay howlgallo dhawaan laga sameeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ku-xigeenka taliyaha howlgalka ATMIS Maaruus oo booqasho ku tagay magaalada Beledweyne ayaa amaanay ciidanka dowladda Jabuuti taageerada ay la garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. taliyaha ayaa booqday isbitaallo lagu dabiibayo askar ku soo dhaawacantay dagaalkii dhawaan gobolka Hiiraan lagula galay Alshabaab intii uu ku sugnaa gobolka. taliyaha waxa uu sidoo kale booqasho ku tagay dhowr deegaano oo laga qabsaday ururka Alshabaab. taliyaha ayaa booqashada kadib waxa uu magaalada Beledweyne kula kulmay saraakiisha ciidanka dowladda Jabuuti, waxaana kulankooda xoogga lagu saaray sidii saadka looga taageeri lahaa ciidanka ku sugan furimaha dagaalka. taliya Maaruus ayaa bogaadiyay dadaalada ciidanka Jabuuti iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta ammaanka magaalada Beledweyne iyo daafaheeda. dhinaca kale, taliyaha ciidanka Jabuuti Korneel Hassan Faarax ayaa tilmaamay in horumar laga sameeyay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Korneel Hassan ayaa xusay in booqashada taliyaha ay tahay mid lagu qiimeeyay sidii ciidanka ay diyaar ugu yihiin howlgallada ka socda gobolka. waxa uu ballan qaaday inay sii wadayaan taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si Al-Shabaab looga saaro guud ahaan gobolka Hiiraan. gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah gobolo dhowr ah oo dhawaan laga sameeyay howlgallo military, iyadoona xusida ay mudan tahay in Al-Shabaab laga saaray deegaanadii ay ka maamulayeen gobolka Hiiraan kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud uu ku dhawaaqay dagaal lagu soo celinayo deegaanada بليند على القائم الثاني على طريقه بامباستين. وهذه جول، هذه خطيره، وهذه جول. دياغو كوستا، هل هي لعنه سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير. السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. haddana goolkulaadka ciyaartooyga Cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Samtel caalami. بليند على القائم الثاني على طريقة بامباستين. وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول. دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير. السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. haddana goolkulaadka ciyaartooyga Cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Samtel caalami.